أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسو دوار ورار كي يغدن بيه يقار حوغن أو كدعي غور دويد مغالة دبلد وينة إيا ورار كي يغدن بيه يا كسو بحيا دلاغ وينة خسل فهد ياسين حاج الداهر أيا هل كاسي كوه جهنا محا كل مية يقار حا فهد ياسين إنو تقو بلد وينة إيا أرر كال شبابين يقار حك فوليان أما باقف نفتي هاليغا هل كاسي قار حوكا جيستو يريد دهورا إيا لغا غالا لما غالاي مقاحد لغو مغا عابو بار حسد ديف أيا قار حوكا دعاي دمشاد أيا آتو فربادان واهوال إن أي ودا شقيان دلاغ وينة خسل إيا أرر كال شباب محا كل مية دلاغ وينة خسل إيا قار حيادا نوعان أو كلا أحان بلد وينة لغا بران warar kala duwan ayaa ka soo baxay qarax goor dhow ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaas oo jugtiisa si xoogan looga maqliyay xaafadaha magaalada oo dhan qaraha ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay maqaaxi u dhow xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku yaalaan xafiisyada maamulka iyo kuwa Hirshabeelle warar hordhacay oo aan helayno ayaa sheegay in qaraha uu fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qaraha waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale wararkii ugu dambeeyay idaacadaha ayaa sheegay in 10 qof ay ku dhimatay halka dhaawaca uu inta ka badan yahay sidoo kale dhaawacyada waxaa ku jira ayaa la leeyahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle qaar ayaa wali dhaawaca wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhimashada ay sii badan karto xaaladda goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa haatan aad u kacsan waxaana gaaray ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka oo xiray meesha ay waxyaabaha ka dhaceen weerarka qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadaya xilli Baladweyne lagu wado in birri lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaana ka mid ahay kursiga dilaaga weyn ee qosla Fahad Yasiin Haaj Daahir waa hubaal in ay wada shaqeeyaan laba shabaab oo ah Fahad Yasiin iyo urur kaal shabaab maxaa kulmiyay imaasha Fahad Yasiin iyo qaraxyo noocan oo kale ah oo aan weligeed Baladweyne ka dhicin qof jaakad xiran isla markaasina isku soo qarxiyay dad shacab u badan oo joogay maqaaxid lagu magacaabo Baar Xasadhiif wararkayna xiga ayaa ku soo tobin doonaa dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha halka uu gaaro dhinaca kale wasiirka sida weyn ugu dhawaado waxaana farmaajo oo loo diiday inuu tartamo xildhibaanimo muxuu wasiir Jamaal ka yiri doorashada ka dhacaysa magaalada Boosaaso dani ayaa taa ka u dhigay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo haatan ku sugan Boosaaso isaga oo mar kale u sharaxan golaha shacabka ayaa ka hadlay doorashada ka dhacaysa magaaladaasi Jamaal oo wareysi siiyay BBC-da ayaa walaac ka muujiyay qaabka loo qabanayo doorashada iyo halka lagu qabanayo wuxuuna tilmaamay inay khilaafsan yihiin habraacyada doorashada waxa kale oo uu soo jeediyay in kuraasta loo madax banaayo qabaa'ilada iska leh gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi wasiirka qorsheynta oo haatan ay si weyn isku hayaan madaxweyne dani ayaa sidoo kale ka hadlay amniga doorashada isaga oo sheegay in la keenay ciidamada maamulka Puntland oo uu tilmaamay in meelo kale laga taageero sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in garoonka teendha laga dhisay laguna qabanayo doorashada iyadoo ay ilaalinayaan ciidamo aan ahayn kuwa Soomaalida ee loogu talagalay amniga doorashada sida booliiska ama ciidamada kale ee heshiiska lagu ahaa ay Amisom sidoo kale waxa uu intaas ku sii daray ma ahan in wax la iska qorqortay isla markaasina reerka kursiga iska leh ayaa loo madax banaynaya waa haddii ay Soomaalinimo jirto hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmaha soo socda Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland lagu qabanayo kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wasiir Jamaal oo ah saaxiibka weyn ee Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kursigiisa halkaas qof kale la siin doona dhinaca kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay howlgallo ay si wadajir ah ciidamada dawladda iyo kuwa Jubbaland uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyay halka loo yaqaano waraha Buur Qaylo halkaas oo ay xarumo ku lahaayeen xoogaga Al-Shabaab ugu yaraan 4 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladani halka lagu dhaawacay 6 kale sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay cagta mariyeen xubno iyo saldhigyo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi xaaladda ayaa haatan aad u degan waxayna ciidamada dawladda shaaciyeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay sida aadka ahay ugu xoogan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab oo weeraro ku qaada saldhigga ciidamada huwanta ee ku yaala halkaasi
فضلا دب أدا ورر كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوق حساسي عيدا ما هور له او ديارة دا لغو جيي مغالة دا بلد ويني اي فهد ياسين حاجي داهر او لغو ودا انو هال كاسي كسود دغو بيلا بدن او دارتي هادي فهد ياسين او يمادو مغالة دا بلد ويني نوير كو قادي دونان قبيل كا اي كسو جيدو اكران تهليل فارح او اه بيلوين تا قال جعل اي هويا دا او اه بيلوين تا حواد لي ايا وعدكم مراي حدي او بلد ويني يمادو ان اي قبي اهم با اهن تاسي اي سن او قلان دونين wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir uu garoonka diyaaradaha Yugoslavia ee Qaliif lagu gudoonsiinayo shahaadada kursiga isla markaasina doorasho aan la shaacin halkaas oo kursiga boq ku soo qaadan doono wararka naga soo gaaraya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in halkaas ay gaartay diyaarado sidee ciidamo badan oo la sheegay inay ilaalo u yihiin dilaaga qosla Fahad Yasiin Haaji Daahir ciidamadani ayaa markii hore ka anbabahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee aadan cadde waxayna hordhac u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka dhowaane maxamed abdullahi farmaajo ee ku taagayo baladweyne kursiga uu rabo fahad yasin ee ah hob ever sideetan leh oo haddana ku fadhiyo faarax shee abdu qadir ayaa waxay doorashadiisu qabsoomi doonta maalinta axada ah ee ku beegan 20ka bishaani wararka ayaa intaas ku sii dalaya in mar hore la geeyay ergadii fahad yasin kuwaasi oo la dejiyay goob amnigeeda aad loo adkeeyay taasi oo ku taala agagaarka xerada amisom ee deegaanka ceel jaale sida uu qorshe u yahay fahad yasin ayaa u gudbi doonin gudaha magaalada baladweyne waxaana la filayaa inuu halkaasi gaaro maalinta axada ah ayada oo doorashadu u egtahay in uu ku qaadanayo garoonka isla markaasina ammaanka ay hayaan ciidamada jabuuti kursiga fahad yasin ayaa waxaa ka taagan cabasho xoogan ayada oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hakiyay qabashada doorashada kursigaasi inkasta oo uu ku gacan seeray go'aankaasi guddiga doorashooyinka maamulka hirshabeelle xubno ku xiran guddiga oo ku xiran fila soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga facebook ee guddigaasi halkaas oo lagu beeniyey waraaqada kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga hob ever sideetan leh guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyay barta twitterka iyo warbaahinta qaranka soomaaliya ku xaqiijiyay in la afduubtay barta facebook waxayna ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyay doorashada hob ever sideetan leh si kastaba ha ahaatee hub uruursi xoogan ayaa ka jiray isla markaasina beelaha ay ka soo jeedo ekraan tahliil ayaa wacad ku maray inay shaqo ka qabsan doonaan dilaaga qosla Fahad Yasin Haaji Daahir dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada cusub ee shalay lagu doortay magaalada kismaayo xildhibaanadani oo kale ah nasro mahdi caraale saadiq cabdulaahi cabdi iyo cadar xareed jibriil ayaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay si dhab ah ugu shaqeeyaan shacabka ay matalaan isla markaasina waxa uu la dardaarmay xildhibaanada cusub si kastaba ha ahaatee dood xoogan ayaa weli ka taagan 16ka kursi ee lagu qabanayo garbaharay welina waxaa ku dhegan beesha uu ka soo jeedo dhowaane maxamed abdullahi farmaajo iyo ciidamada nisa oo halkaasi xoog ku haysta dhinaca kale ayaa ka dambeeya hakinta doorashada kursiga loo xiray fahad yasin xaaji daahir dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay fahad yasin xaaji daahir iyo ra-iisul wasaare roble ila wareegga lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in go'aanka lagu hakiyay doorashada kursigani uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo aan hore u sheegnay inuu waday qorshahani ra-iisul wasaare roble ayaa dhowaan u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal muuse geele yuusuf wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga hob 18 oo la filayay in baladweyne ay ka dhacdo roble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigaani la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee faarax sheekh cabduqaadir oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigaani kaasoo hadda dalka ugu maqan arrimo caafimaad ma cadda haddii roble ay daacad ka tahay inuu doorashada kursigaani la sugayo faarax cabduqaadir iyo inuu ka dhigtay qiil uu ku beegsado fahad yasin ayada oo ay u badan tahay labadaasi mid roble oo ay hore isku qabteen fahad yasin xaaji daahir ayaa xooggiisa isku geynaya sidii kursigaani loo dhaafin lahaa fahad yasin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal muuse geele yuusuf ayaa ka soo jeeda puntland waxaana inuu xilkaani helo kaalin weyn ka lahaa ra-iisul wasaare roble taasi oo ra-iisul wasaare roble uu hadda guranayo midaheeda si kastaba guddiga doorashada heer federaal ayaa isku khilaafay arrintani ayada oo ay ka soo horjeesteen xubno ka mid ahay guddiga kuwaas oo beeniyey sax ahaanshaha warqadda lagu joojiyey kursigaasi
sidoo kale guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go'aankaani ayaga oo sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah isla markaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga hobsideetan leh si kastaba ha ahaatee dhohane maxamed abdullahi farmaajo iyo fahd yasiin haaji daahir ayaa doonaya in ay gul weyn ka gaaraan axada geed dheer iyo geed gaaban ayay u foolayaan xataa waxa ay sameynayaan in garoonka diyaaradaha doorashada lagu qabto isla markaasina kursiga sidaasi loogu dhawaaqo inuu ku guuleysto fahd yasiin taariikh cusub ayay noqonaysaa halkii doorashooyinka kale lagu qabanayay in hal nin oo shaqsi ahay loo wado kursigiisa isla markaasina garoon la geeyo waxay noqonaysaa mid aan adduunka ka dhicin marka dambena waxaa la arki doonaa kursi lagu qabto kenya ama dubai ama qatar ama adduunka intiisa kale dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka